macallinkan wuxuu leeyahay ardo fara badan oo yurub iyo amerika ku nool qur-aankii af ingiriiska soo qortaan oo waradda hoos soo dhiganayaan, waxaad moodaysaa inay kuu akhrinayaan carabi ilaa ingiriis ku akhrinayaan. Way dhacdaa, haa, way dhacdaa. Sheeka waa sheeka keentaa macallin baa wuxuu arkay ardaysan arda ka mid ah oo tartan ku jira ilmu iska celinaya. Marka maalin baa qur-aanka af soomaali kusoo qortaa, mise carabi adugu luqad kale kusoo qortaa, laakiin meesha lama yimaadee usoo bartaa. Macallin isu gelishay marka uu arkay wax qaldahay oo balaayo soo qoranay, laakiin maadaama uu dadaalayo macallin qur-aan uga baxay oo laxna samaynin, wuu ka qalay, wuu aamusay. Macallinkiina wuxuu dareemay ardaygaasi kaadaa dhibta, waa nin dadaalaya, daarta ardayga soo qoranay, wuu dadaalaya, dadaalka ka khaldamay, wuu dadaalaya, qur-aanka bartu rabaa. Maalin walba luqadda kusoo qoranay, su-aal ma yaqaanaan, ma joogaa. Marka luqadda kusoo qortaa, wuxuu soo qortaa, qur-aankiina wuxuu uga baxaa sida shiikha. Macallinku waa u saxaa, hikaadiina xoog la saaray. Ardaygii arda fara badan buu dhaafay, u dadaal inaan macallinku ogeyn buu moodaa marka. Waxmaanku ogeyn. Marka adiga maxaa saas loo yeelayaa cunug ardaygan haweeyada ha yaraado, waxaan ka shaqeynaa maslaxadiisa. Macallinka muxuu xoogga saaray inuu hikaadii baro. Qur-aankii uu kusoo baranayay luqadeetana farka ma saarinin. Sharciyan lama ogola qur-aanka inuu qoro waxaan carabi ku qoran yahay. Laakiin intuu arday nijibin lahaa wuxuu xoogga saaray inuu wuxuu soo qoro hikaadii babsiyo. Baro meel dhex maray ardayna baasay bula shiray. Wuga in saas yeeshid waa fiican tahay, laakiin sharciyan lama ogola, ma fiicna. Macallin hikaadii waa tanaamanta waa fiican tahay, meel fiicana gaarta. Oo intaa ma ogin miyuu ku ogaa? Maxay hujuhis waxay u qeyluhis maya? Sabab kuu qeyluhis waxay u dadaalisay. Cali baa dhaaftay, Faarax baa dhaaftay. Marka, horta ilmaha Ingiriisi qoraan soo qoranaya dhibka haystaa waxay tahay hikaadaa dhibta. Hikaadan xoogga u saar. Dhibaatadana waxay keenay kitaabo fara badan baa jira oo xaafadaha daadsan. Hooyooyinka ay soo gutaan guryaha gaakeenstaan. Waxay ku leeyihiin qoraan Ingiriisi aan lahayn. Mar qoraan Ingiriisi ma jiro, acuudhu billaah. Qur'aanka Ilaahay bedelaya. Marka ardayga horta bal carabi ka sax. Bas imam baan ino fara badan oo inta buugi lagu qabtay laga qaaday oo madrasa ka carar aragay. Marka horta carabi ka sax. Hikaadana bar. Asoo wixii faraha wixii wixii sabada. Hikaadana bar. Wuxuu gaarayaa marka insha Allah inuu ka deeqtoomo. Waxa ay u soo dhacay sheekada hadda ku aan la dhex la weynaya. Nin bay u soo baxay. maxaa hala waxa loo ka shaqeynaya dofar ha shaqeynaysid duko shaqa ma hirta maya shaqa ma hirta duko dofar kana khasi shaqa shaqa ta raso gab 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 nin wii abaar wax ka wagaya oo aw ma manta bilaabay duko wax saad hada wax di maakhri saad waa wada oo shaqa aan dalbaday wali tuu ma hayo haye wax wali dadaal fuud ha ninki ilaa shaqa fiican buu sii dofar waqtiga kabacdina kambana weyn ushaakeha kabacdina wuxu guura wadanka meel ka tagay shaqeeyaa wadu wadanka soo shaqeeyaa ana waxa uu wada qofka xalna dhuntaha qabanin fudda inaan si tartiib wax u ogeyso ha hadda uu dhammaan xarar xaraa inay tadrijiyan sab sab loo qaad marka ilmahan uu joogay yuri ameerika ku noolay waa nuu magac waan u kala laakiin waa ilmo oo ajnabi weeye sidaa daraaddeed waa loo soo galgashaa lagama hor yimaado xataa hooyooyinka iyo abayaasha imaamka guriga ku hayaan say o dhaqmaan si fiican qaarkood maa marka waa inaad u gargarato u sheekaysido qaladkii ashara ka celisalaanta ku arkaysa sidaa daraaddeed haddaa kusoo boodo su dhacaysa qalad mala sameeyo tartiib haddana tartiib baasahaasaa loo socdo marka
waa u tartiibayna quraanka tilka hadda ingiriisku soo qoray aragteen adoo arkaysid isa kala wuu ahaa hadda adaartoqoraanka dhaba ka cararaya amo wuxuu soo noqonaya meesha geedisa fadhiya waa ogtay ada anaga wadanada waxaan ugu filaa in dhahaan now ma baranayn madeli kartid dil walba qalad bu ah caqaab kalat ma la imaan kartid waxyaala fara badanaan hortaagan marka wadamadaan ku noolnahay waxa u baahannahay inaan say u nool yihiin loo noolaano diintiina faraha ku haydo macalli xanaaqsan qaylinaya dagaalamaya habaaramaya waxa keeni mayo waad aragteen iskuullada gaalada macalimiinta gaalada wallahi way ooyaan iskuul dhex ooyaan liba caynay saboradda wax ku qoraya qalin baa ku dhacaya qos aaduu fiir ani maha meelay midan baa ismana sheegi karaan sidaa daraaddeed waxaan u baahanaa inaan la nimaano farsamo ayaan ku barno dhiikaran ay kuu dhicda xanaaqdu dhiikara ku dhacaya ali xanaaq darad macle baan ku dhahay imise macleba dhiikar ku dhacay wallahi hebel baa u dhinto midaas hor ku wacdo waxaan ku yidhi xanaaq badana waa keena qaarkana ilmaha habaara sa ilaash african jooga soomaaliya qaarna ilmaha habaara ku yidhi qaarna xanaaq aynta kubad xanaaqayaan brek qaar badana ilmaha macalimiinta jooga africa soomaaliya joogaan brek ma waqataan qaarku sideed saacad meel fadhinaya qayro dhiiga ku karaya dhiiga kuu karaya wallah haas xanaajinin isdeji tartiib adiga haas laba shay baa laga rabaa kaliya laba shay kaliya u firso macalim daa macalin tahay dadaal iyo daacadnimo ha laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha ilaahay nafku ma ciqaabin uma dilanin oo kuma adoonsanin waxayse awoodanin adi awooddoodana hala hari daacad nuqhow laakiin daacad xoogii ka badanbaa fowqa daaqan samaynaya adaa isdilays dhiiga ku kara wallah waxaala macalinka oo shubac baxaya soma anuana bax dadka inaba ifsanayaan marka inaan hore ka dhimatido aad dhiikala iskurido ma fiicna laakiin dadaal adig dadaalna inu daacad la inuu u duce ilmaha ah ilmaha habaaraysid haddaa habaartid ha baramayaan macalin miskiin ha jiro landan waxa dhiga ma orod badna mana aqoon badna horaasuu yaqaanaa xoashaaduu yaqaanaa akhlaaqa ilmaha baraa yacdu meersha ilmihiisu ilmaha kale waa ka fiican yihiin waxaa lagu yidhi macalin haas maysaa wuxuu ga u duceeya xaram utaga salaadu duhu u duceeya hambarka soo kaca ilmaha dunima ska baraka weyma waxaa lagu yihi maa maa ilmaha se u bartaa ma ka horeeyaan ka qurxoon ka akhlaaq fiican ka degan ka dabcad macaan wuxuu u duceeya maa macali duceeya haddaad duceysid waxba kuhayaa inshaa allah bila tawfiq.